ماشو بسم الله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وحن آدي آد وقم هذنا قيا حفيز كسم فلك مدح تويدا آمين محمود ديرية ونقصه قامسي ماشي أنا ما أنت تشوفني إيه ملوله وأمشي أنت أنا مال لك كل من إنه بني أنا كقريبين إنه ماشي وقول نظام كفي عن وقولنا وانا قبضا سيدا يسكو اعتقادين ايان تطكي ميلاها كلا وقاي ميتسي ويسكي قديم ايان هذه ياد بان وقفر حسن هاي وحكالون هذه ياد وقوم هاد نقيا شيخ هذا حاج محمود او اه مسؤول كان نظامي ماشي انا ما انت تشوقنو يا اد مودو سيدا مساجد كاين لون نظامي وح وح بوبي يا وح وح الله هاد يا قف ولي ما قف كلا وسود ويني ان شاء الله تعالى muddooyin ka dambaba waxaan ku qaybinaynaa meelo badan oo Soomaaliland ka mid ah meelaha jafaafka iyo heleen jiilaalku ku fogaaday dadka abaadta sanadka ku dhacday wax badan baan u damacnay inaan ka qabanno horena uga qabanay dibna uga qaban doona meeshan maanta joognayna nidaamkeeda aad iyo aad baan u jeclaanay waa meelahan ku soo noqnoqon doono insha Allah taala waxa kale aan aad ugu mahadnaqaya labada TV ee maanta halkana la jooga TV-ga qaranka Soomaaliland iyo TV-ga Universal oo aan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaanan ku idinku mahadnaqayna qaabka fiican ee ugu soo gudbisaan meelaha wax ka dhacayaan iyo dadka dhibaateysan iyo qaabka wax loo siinayo waxaanan leeyahay idinkana Ilaahay baa idinka abaalin doona sida wanaagsan aad umada ugu shaqeynaysaan waxaanan leeyahay dadka maanta halkan ugu nimid oo saddex tuulo ka kooban iminka iyo dadkii dusha kaga yimid ee baniga fog ka soo guuray ee suugtada saddexda tuulo oo Marawle iyo Xagal iyo Hareed saddexda tuulo oo aad mooddo dadkooga in aad mooddo in lagu sii habeeyay oo aad mooddo in ay yacna ku tacliisan yihiin qaabka isku ixtiqaadinayaan ee nimba ninka kale u ilaalinayaan qof qof ku joogsanaynin ee nu ilaa maanta la yaabanahay qaabka wanaagsan iyadoo aanu ka habsanay oo aad mooddo inaanu in badan ka daahnay oo gaariga cilad wuxooga ku dhacday aanu dib ugu dhacnay waa dad nadaamsan ilaahay iyagana wanaag badan ha siiyo maantana waynu faraxsanahay cuntuna maanta waa maalmihii ugu wanaagsanaa baynu joognaa shalayna gabadha iyo dhul badan buu ka daay maantana waxaan filanahay inuu ilaahay idinkii halkana ka dii doono dhibaatadii badnayd insha Allah inaga jabi doonto waxaan kol labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waa mooddo umadiisa inuu ugu talagalay inuu nin wal oo meel uu ku ogaado waxaad mooddaa xafiiska kulku sameeyay samafalka inuu ugu talagalay inay soo ogaadaan meel wal oo dhibaato ay ka taagan tahay dhibaatooyinka sida awlawiyadka uu kala leeyahay inay u kala siiyaan maalintaas uu ayuu faabay oo umadu ka faa'iiday oo xafiiskaas uu noqday xafiiska qura ee umada maanta si loog yahay ugu shaqeynaya ee ban iyo galbeed baa u tagaya ee umada gobolada aad mooddo sida uu kala ba'an yihiin maalin walba soo gudbinayo iyagaana soo tilmaama oo idhaaha maantana halkaas u baahan halkaas shalay baanu geynay hageynina halkaa kala aan nimbaka baahidu ka taagan tahay haddaan taan la helin isku dhac badan iyo nidaam xumo aad dhici lahayd hay'adihii sida u nidaamiyeen maanta wad ogtiin in meel walba ay gaadhay wixii awoodeen ahaa waxaanan leeyahay ilaahay ha ka abaaliyo madaxweynaha xafiiska samafalka madaxtooyadana waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka ilaa saddexda habeenimo ayay u soo jeedaa ayaan leenahay aad iyo aad baan mahadsantihiin waxaan ku soo dhaweynayaa dhaweynaya maxamuud oo isaguna qaybta agoomaha hay'adda u qaabilsan way bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah wa ala aalihi wa saxbihi wa sallam ajma'iin mashruucan raashinka loogu qaybinayo 300 qoys waxa fulinaysa hay'adda ARC ama African Relief Committee waxa uu ka kooban yahay raashinku sonkor bariis daqiiq saliid iyo timir ayuu ka kooban yahay qoys kastaaba uu qaadanayaa waxa weeye markii ugu horeysay ma aha hay'addu ay ka qayb qaadatay gurmadka abaaraha insha Allah markii ugu dambeysana ma noqon doonto waxa si aadan ogola shaqeeyay hawshan aadna aan ugu mahadnaqaynaa aamina agaasimaha samafalka xafiiska samafalka madaxtooyada iyo sheekh aadan siiro oo runtii aad ugu dadaalay inay aad u nidaamiyaan dadkan oo ka kala yimid saddex tuulo oo isu dhadhow oo waliba ay la socdaan dadkii soo guurtada ahaa ee ka soo guuray dhulka abaar oo ka jiraan ee bariga jamhuuriyadda Soomaaliland
هادو waxay ku dadaalaysaa inay doorkooda ka qaadato ee samafalka ee dadka tabaaleysan ee abaareysan hadii la gaarsiin karo biyo iyo hadii raashin la gaarsiin karaba een runtiina waxaan rajaynaynaa inta in ka badan in ay ka qayb qaadato oo la gaarsiiyo dhamaan gobolada Soomaaliland een iyada oo la gaarsiiyay meelo badan oo ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland een halkana maanta een sida nidaamsan ee quruxda badan ee dadkan ay soo abaabuleen ee dadka mas'uuliyiinta ee ugu horeeya Sheikh Aden Siro ee ay ugu soo shaqeeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee runtiina oo wax aad u qurux badan Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa ta'aala inuu naga soo furto een waqtigan adag ee ku jirno cirku uu rooban yahay oo daruuruhu weli dul taagan yihiin waxa aan u baahanahay in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aynu barino suu inoo soo furto een culayska ina haysta aad baad mahadsantihiin والسلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته marka ugu horeysa ilaaha subhanahu wa ta'ala in nabadgelyo isugu keenkeenay ba mahadale ilaahay ka soo ko waxaan u mahadnaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mujaahid axmed maxamed xamuud siilaayo iyo marwadiisa oo ka shaqeeya hadii jeeraala hawlaha danyarta madaxweynaha waa uga mahadnaqay in xafiiska samafalka madaxtooyada u sameeyay in ay danyarta ogaadaan waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddida abaaraha oo runtii aan wada shaqeyn fiican leenahay oo aad iyo aad u shaqeysa oo u heegana iyagoo culimo iyo baayac mushtar isugu jira danahoodii ka yimaadeen oo ay imaka ku maqan yihiin guddida abaaraha ay ku maqan yihiin imaka bari si ay raashinkii ugu qaybiyaan guddida abaarahan waan u mahadnaqayaa waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay'adda ARC oo xafiis ahaan hoos timaada oo nala shaqeysa waa hay'adda kaliya waa hay'adda kaliya ee marka wax la keeno noo soo sheegta ay tiraa intaas oo raashin aanu haynaa xageen u geynaa aad iyo aad baan uga mahadnaqayna hay'adaha kale waxaan ku boorineynaa inay sida hay'adda African Relief Committee ay noqdaan waxaan u mahadnaqayaa Sheikh Salmaan oo isaguna ilaa xalay ilaa saaka hawsha aad iyo aad ugu jiray Maxamuud Cali Fatuux iyo dhamaantood hay'adaba iyo Cabdi Casiis oo hawlwadeenka raashinka noo keenay ah aad iyo aad baan dhamaantood uga mahadnaqayaa ilaahay inuu xalay miisaanka xasanaadka idin saaro halkan aan ku qaybinaynaa waa Malowle saddex tuulo ay ka kooban tahay xagal iyo xareed iyo Malowle oo soo guurtadu u badan tahay waxaa jooga dadkii bari ka soo guuray ayaa jooga waxaan reer Malowle uga mahadnaqayaa soo dhaweynta ay dadka soo dhaweeyeen iyo iska horreysiinta iska horreysiyeen waxay imika horreysiyeen dadkii soo guurtada ahaa waa ila ilaa iyagu ay dhameystaan anagu waan ka qadaynaa marka wixii ka soo harun ba yeesheen aad iyo aad nidaamka waan uga mahadnaqayna Sheikh Aden Siro oo guddida soo abaabulay dadkan soo abaabulayna Sheikh Aden Siro aad baan uga mahadnaqayna sida qiimaha leh ee uu soo abaabulay dadka waxaan leenahay ummada reer Soomaaliland Ilaahay baynu baryeena inta imika xukuumadda iyo guddida abaaruhu jirtay dadku aad iyo jeeraalo way cawdaan cabasho ma daayeen ciddii loo irkan lahaa ayaa imika hawlaha loo dhiibo culimadii qiimaha lahayd ee dalka ugu qaalisanayd ayaa loo dhiibo gacantooda ku jirta oo gacan aamina tahay oo si wanaagsan ku qaybiyaan iyagoon mushaar ku qaadanin aad baan uga mahadnaqayaa guddida abaaraha iyo culimadii baayac mushtarkaba waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkan reer Malowle oo runtii meesha ay tahay meesha ugu nidaamka wanaagsan ee meel wax lagu bixiyo 300 qoys waxaa la siiyay qoys walba half bariis half sonkor half daqiiqa laba caagadooda saliid ah iyo 3 kilo oo timir ah waa raashin aad iyo aad u wanaagsan een hay'adda African Relief Committee way wadaysaa weegana insha Allah way qaybinaysaa meela kalo kala duwan ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto ayay u qaybinayaan marka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhamaantoodna waxaan leeyahay jazakumullahu khayran ilaahayna aynu roob barino ilaahun baa deeqdiisu ay wax gaadhaa bani aadamku waxba ma taro xukuumaddu aad iyo aad bay u dadaashay madaxweyneheennu waa kaa maraya imika ee tuulo tuulo dalkii u soo maraya madaxweyne qiimo leh weeyaan ilaahay cimrigiisa ha raajiyo isagana waan u ducaynaynaa howlahanna la-aanti ma yimaadeen nabadgelyada ay ku yimaad haddaan nabadgelyo jirina ma yimaadeen waxaanu hay-adaha u sheegaynaa oonu qaabilsiinaynaa boorarkooda inaanay ku soo qorin soomaaliya hay-addii boor soomaaliya ku soo qorta xafiiskeeda la xidhaya waxaan halkan uga sheegaynaa hay-adaha qaar baa boorka ku soo qoro soomaaliya manin anagu soomaaliya soomaaliland baan hay-adda raashin ku keenta ay isla dad baahan ayaad u geynaysaa uma baahnintaa taa uma baahnin soomaaliya ku qoran tahay dal waxaynu nahay qaatay xurriyadiisii oo loo soo halgamay dhiig badan u daatay marka ma rabna cadawga inuu inoogu soo dhuunto gadbad bariisa marka hay-adaha dhamaan samafalka aanu xafiisaan aanu qaabilsadeen waxaan u sheegayaa
gaar ahaan kuwa islaamiga keena inta badan soomaaliya lagu soo qoraa soomaaliya manna soomaaliland baana hay'adda lagu arkana xafiiskeeda laga xiraya aad iyo aad baan dadka reer soomaaliland ugu mahadnaqayaa sida gurmadka ay abaaraha uga qayb galeen waxaan leeyahay gurmadkiisii wada baayac mushtarka haday tahay iyo haday dadka kale tahayba haweenka reer soomaaliland si gaar ah uga qayb galaan aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ilaahay baa mahadle ilaahay baa mahadle iyo walaalada soomaaliland iyo carabta muslimiinta ee rabbi noogu soo beeqay ee ilaahay mahad ha siiyo iyo ducaab iyo barakaba waanu ku mahadnaqaynaa alxamdulilah shukri ilaahay hay-adaha iyo dowladda iyo wixii shicib ee la socda ilaahay ha guuleeyo ha barakeeyo waanu dhibaataysanay xooluhu way jilicsan yihiin haddaa la baydankii leeyahay dowladda soomaaliland waanu uga mahadnaqaynaa marka hore ilaahay baan uu mahadnaqaynaa marka xigana walaalayadayada carabta iyo walaaladayada kale muslimiinta ciddii noogu soo deeqday ciddii noo soo hogaamisay ciddii noo keentay dowladdayada ayaanu u mahad celinaynaa ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo ilaahay ha ka abaalmariyo annagana ilaahay ha noo calfo ilaahay raxmaadkana ha noo shubo ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa dadka waanu u ducaynaynaa jannadaanu ilaahay uga baryaynaa insha allah ilaahay idankiisa muslimiintayada ilaahay noo soo diray waanu u mahad celinaa waanan u ducaynaynaa aniga oo ah muuse xasan axmed jaamac waxaanu nahay dadkii hawdka hargeysa ka soo guuray marka waxaanu u mahadinaynaa dadkan raashinkan noogu deeqay bismillaahi raxmaani raxiim horta ilaah baa mahadle marka hore isagaa wax lagu mahadnaqaa oo keliya marka xigta masaakiinta walaalahooda ciddii soo taakulaysay ayaa mahadda labaad leh waxaa kale oo jira dee dhibaatooyinka uu iska badan yahay ilah unbaana baahida saari karaa waxalla waxay ku soo gaadhaa abadda alxamdulilahi rabbil caalamiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Kayo lahatka, dayin baku siye, wixi ka